iyadoo guud ahaanba dunida muslimka si weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciid ul-adxa oo ah maalin ku weyn dhammaan ummadda muslimiinta ah ayaa munaasabadahaasi munaasabad la mid ah ka dhacday magaalada kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland waxaana la arkayay boqolaal dadweynaha oo farxadda iyo damaashaadka ciidda ku dhex maraya wadooyinka waaweyn ee magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose madaxweynaha maamul goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland axmed maxamed islaan axmed madoobe ayaa munaasabadda ciidda kula tukaday xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyey maamulka jubbaland shacabka reer jubbaland iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ismaaciil saxardi taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad oo ku sugan deegaanada jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jubbaland ayaa ka hadlay munaasabadda loogu dabaaldegayay maalinta koowaad ee ciid ul-adxa allahu akbar allahu akbar allahu akbar allah weyn ciid wanaagsan dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogto ummadda islaamka dhammaan guud ahaan caalamka gaar ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda islaamka ee ku nool maamulka jubbaland gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ciidamada kuwa federaalka iyo kuwa jubbalandba ummadda soomaaliya gobolladan jubbooyinka maamul goboleedka jubbaland jooga ayaan u hambalyaynayaa hambalyaan leenahay dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kastoo joogaan hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaanu leenahay ciiddan ciiddeeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash allah nagu gaarsiiyo guud ahaan soomaaliya ciid wanaagsan kulli caamba kheyr waxaan u hambalyaynayaa dhammaan reer kismaayo oo aan leehay ciid wanaagsan in la iscafiyo ciidda wanaagsan maanta ee kismaayo ka dhacday ee nabadgelyada taallo inaan iscafinasu ilaahay nooga dhigo dad iscafiyey ee laga aqbal cafiskooda dadweynaha ugu hambalyaynayaa ciidda barakaysan ee qaaliga ah waxaan leeyahay soomaaliya guud ahaan gaar ahaan jubbaland ciid wanaagsan baan leeyahay waxaan halkan ugu hambalyaynayaa ummadda islaamka guud ahaan gaar ahaan kuwa soomaaliya oo muddada badan dhibaatada la soo daala dhacayay waxaan leenahay ciid wanaagsan reer jubbaland ciid wanaagsan reer kismaayo ciid wanaagsan ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaynu noqonno kuwii isku farxa kuwii dadka ka farxiya kuwii ilaahay dembigooda dhaafo kuwii ilaahay ciiddan ciiddeeda nabad iyo barwaaqo ku gaarsiiyo madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaan axmed madoobe ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan bulshada muslimiinta ah gaar ahaana ummadda soomaaliyeed ee reer jubbaland madaxweynaha uu khudbaddiisa sii watay ayaa ka hadlay caqabadda ugu weyn ee ka taagan jubbaland oo ah arrimaha dhulalka ilaahay waxaan ka baryaa ciidda ciiddeeda inuu khayr nagu gaarsiiyo waxaan rajaynayaa maanta in ayagoo farax tahay ninka wax kari karaa inuu u sadaqaysan karaa ha sadaqaysto ha loo ciideeyo markaad ugu sahlan tahay inay caruurtaada gurigaaga wax ka qabtaan caafada kale tagin way ku baxsan tahay waxbaa ku baqay ilaahay baa farax hadaan reerka maanta geyn karto geen masaakiintana ha la booliyo maanta magaalada la joogo dhib badan baa ka jira guud ahaan soomaaliya aaa maalmaha waxaan la kulmayay dadweyne waxa ugu badan ee cabashada hayaa dhul bay ka cabaan ama iyagu hays garmiyeen ama maamulka wax ka sheegteen ama askaraa ka sheegteen ama qofba qofa ka sheegteen laakiin dulmiga ugu badan maanta ee jira ee intaa dadka la kulmayay cabashadooda ahay waa masalada dhulka oo weliba aan isleeyahay iyagu inta isdulmiyayaan aad bay u badan tahay waxaad arkaysaa dadki waxa waxba dan uga ahay oo isku laynayaa oo magaalada intii laga baxay tobanaan kilomitr baa nin walba sii oolanaya leeyahy waa meer waa kada laisku dilaya waa amar aad cajiib oo dadka waxaan rabaa inaan u sheego idinku has dulmiina maamulkana waxaan rabaa inaan u sheego dadka yaana dulmiin askartana dadka yaana dulmiin dadku dulmiga iyagu isku samaynayaan dhulka ilaahay baa iska dowladdaana mas-uulka waxaan faraha badaan hadda lacagaha la iskaga qaadanaya banaanka ha ka tanaasulay sahra siban cabdi maxamed raadiyaha iyo tv ga city cable magaalada kismaayo